شري وعلالي وصحبي اجمعين. والله ليال تدوينها داد مريد قبل داد مريد يبقى الاود وينه وحان ادي ادي وقفر حسن هاي وادي دي كم هاد علينا يعني وفتق الى سعودة سيدة قيمة هي قائلة نوسو دويسين سيدة عدد هاي الى برقي اولو سعودي انا هلقى اذا كنا بد كرقي مرتي شرف تعاد نقصة ويسين بارو هاد دير رتقني مرور با سيدة قيمة هي قائلة ايا نوسو دويسين عادي نقل دينا مركا ادى لكم هذه السيدة قيمة هاي وكحمة هاي وانت مرع لها ساقنتين لان وقت دير كله من كريم وحوية مركا وورا سوى حنادي اللي كنت عزيزين انه قدومي يا الله ونحرستي قريودي نحرستي كنا يلها كورافش السبري يمانا كل جين اهل كيسي انه وحينا كورسي ولا ليال ما انت السفر كي يقن هدي عنو قبل كنو قصوه الرئيسي اني وحاي موچين اسا تريمين دا يدا انه دور قبل ودالك كبيرا سوامر الدورنا وانوغن هاي dibaatooyin ka yahay hawlaha sheegteen iyo waayaha sheegteen waa qaar jira waa qaar u baahan wax ka qabasho waa qaar u baahan wax in wax laga taro oo dadka baahiisa wax laga qabto sida waajibka sa dawladdu u tahay insha Allah taala waan balay kartaa waqtiga muddada aanu jirin muddo dheer ma ahayn muddo aad iyo aad u kooban baahayd waxyaabaha dalku baahiyaa yaalana aad bay u fara badan yihiin waxaan isleenahay muddadii gaabnayd أو مامل خد دولة دل ديسنت هاي وشري مدة يرو قابا بهيد مدة لا قابنايد وح بدن بارسكو دينه نو قبرنا دين أول با وح تربة كبوت سهدي ودوين تاي هدي كور مقالوين كتاي يا هدي أي تاي وح قبر شكلا هدي تاي سكول سكول لدا هدي تاي تعلين تا هدي تاي شقارها ومشارك لوكو ديو يعيد مر هدي تاي وح يافر بدن بارسكو دينه إن شاء الله سنرى صوص عدنا آدي آد بارو بلاد دونا وأنا كسي كردنتو ناي سرائي سكا بدن قيد ديري قيد حسبا إن شاء الله تعالى وأنا أفوري دونا إنا رباهي هدالك هدهي تهي حق عافباتك هدهي تهي حق أمنك هدهي تهي حق تعليمتا يدين عيك استهي تهيبا إنا نروحي أنو كقبك كأنو كقبرنو باهي ها قبل كوار نوشيكتين آد دان وغا ورقبنا آد دان ولا سعرنا وحنو كود ذالي دونا انت إتالك يغير وحقدرو وحنا كقبرنو لوان وي نوي مادين مثلا ergooyin ka socda ama wuxuu ka socda gobolka Togdheer oo noogu timid Hargeysa muxuu ahaa kan hadlayay sidii wadadii dheerada halkan u baahnayd loo dhiso ee lagu xiri lahaa Hargeysa Burcal isku xiri lahaa wadana oo iyadana aanu ballan qaaday inaanu iyadana aan wax ka qaban doono insha Allah taala aanu contribution ka ku darsan doono dadweynuhu uu kiisa la iman doono insha Allah taala xabsiga waar ballan qaadanayaan oo sabayno insha Allah taala isagana waar ballan qaadanayaan oo sabayno marka walaalayaal milciba taagantiin goor xun ba taagantiin marka naga raali ahaada tareenka aad dasiiseen iyo tareenka aad soo jeediseen waan nood garaysanayna waan qoranayna waan qaadanayna maskax ayaan ku haynaa aad iyo aad iyo aad baan ku mahadnaa sida qiimaha ay qaalaan oo soo dhoweeyeen waan mahadsantiin ilaahay garabkeena runtii waqti badan ma hayno madaxweynahan toos ugu soo dhaweynaya madaxweynuhu waftiga iyaga isaga tacsida ka soo gudbin doona Allah uu naxariistay gudoomiyihi naga geeriyooday tacsidiisa madaxweynaha soo gudbin doona waxaan oranayaa un laba qodob qodobka koobaad waxa weeye sharaf bay u tahay dadweynaha gobolkan dega in madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo maanta maalin codoon aan ahayn inuu safarkii koobaad ee uu bari ugu jeeday uu ku soo maro halkan safarka madaxweynaha uu jeedadiisu waa isxog wareysi xaaladii xukuumaddii aad doorateen buu idin sheegayaa idinna xaaladiinu dhageysanaya waxaan filayaa inay dhammaanteen sharaf u tahay waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu halkan tacsida dhinaca kale ka mar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka koobaad أنا كون عندي حسب كا كل مين نجع عيسى جودين سفرينتا تاجر ياش عيسى قلي سدعه واحد يقول جودون تان تعزي أنا قبل كا تعزي إنه جريد يكون تمد جودمي هو قبل كا محمد جهر الله ونحرسته قويس كيسين استمر يا إيمان الله كسيه هل كيسين عيو الخير قبة قرن كسوم على يضن وين كا تعزي طلبات وحنو آدي آدو مهضن قيناه كل مية
deegaanka gobolka gobolka oodweyne ee daad mareed sidii ay codka u siiyeen xisbiga kulmiye ee uga qayb qaateen guushii isbeddelka qaranka Soomaaliland taana waa uga mahadnaqaynaa waxaa kaloon sheegaynaa haddaanu kulmiyeenahay kulmiye iyo oodweyne way ismahadiyeen waa meelihii xisbiga laga aasaasay waa meelihii weligeedba laga taageerayay maantana waa inoo halkeedii waa taladeennii oo inoo mid ah wadatashigeennii iyo wada shaqaynteennii waxaan ku soo gabagabaynayaa xisbiga kulmiye xukuumadda u dhisay ballantii ay qaaday waxay la tahay haddii la qiyaaso sanadkii inay in weyn weyn qabatay halkana ka tirin maayo waxa inoo ballan ah iskaashi wax wada qabsi iyo barnaamijkii xisbiga oo kolba intii taagtay noqoto aynu fulino asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu amaya madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland axmed maxamed maxamuud iyo wafdiga ballaaran ee iskugu jira wasiiro baarlamaanka iyo xisbiga kulmiye guddoomiyihiisii ayaan salaamayaa waxaan kaloon salaamayaa dadweynaha oodweyne degan waan salaamayaa aada noo soo dhoweeyey waxaan kaloon salaamayaa ardayda oodweyne oo dhan ee inta halka joogta iyo inta ka maqanba waxaan salaamayaa bahda miidiyaha waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee iyaguna halkan sida mugale u jooga waxaan leeyahay oodweyne waa meel maanta aada la noogu soo dhoweeyey runtii oodweyne oo keliya maahee daad mareen barwaaqada ka muuqatay intaanu soo soconay wanaagga caanaha iyo dooga aada baanu u yaabnay aadna waanu u jeclaysanay aadna waanu ugu faraxnay runtii waxa weeyaan waxaanu idinka tacsiyeynaynaa guddoomiyihii dhintay maxamed gahayd ilaahay u naxariisto naxariistii jannaha siiyo dadkeennii uu ka dhintay iyo inakoo dhanna samiriyama ilaahay inaga siiyo intaa markaan dhaafno waxaan jeclahay in waxbarashada baan aanu ka hadlayaa waxbarashada sanadkan waxaanu oodweyne 96 macalin ayaa sanadkan aanu u qornay wixii ka dhiman 96 macalin oodweyne 96 macalin ayaanu sanadkan u qornay waana waxqabadka waa waxqabadka muuqda ee waxbarashadu iyo dowladan cusub ee ku tallowsatay sanadka gudihiisa in 96 macalin loo qoro gobolkan waxaanu jecelahayna wixii ka dhiman iskuulla hadday tahay sekendariyo hadday tahay iskuullada caadiga ah intaba sanadkan qorshahooda waa la sameeyey waanay hayaan inta iskuulle loo dhisayo iyo inta goobooda laga dhisayo waxaan ku dadaalaynaa in waxbarashada oodweyne ay noqoto mid u babac dhigta ta Hargeysa ka jirta ta Sheekh ka jirta ta meelaha la leeyahay waxbarashadoodu way fiican tahay inay la tartanta mooyaane inaanay ka hooseyn asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxyaalaha baahidooda ka mid ah waxaa ka mid ah cashuuraha cashuurta oo had iyo jeer laga sii cashuuro gobolka marka waxay u baahan yihiin bankii in loo dhiso si ay si kastamka inta loo sameeyo bankiina loo dhiso si lacagtii cashuurta banka loo dhigo mudane madaxweyne howlahaasoo dhan ayaa jira waxaan idiin ogahay reer oodweynow xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne axmed maxamed maxamuud inaanay waxba idin ka xistiyeyn inay waxyaalo fara badan idinku tala gartay wax la xistiyayaa ma jiraan waa la dadaalayaa run ahaantii waxaa kale oo jira idinkana waxa la idinka baahan yahay inaa iska ilaalisaan wixii dhibaatayn uu keenaya waa inaynu inaguna shaqaysanaa oo wadooyinkii ka qayb qaadanaa oo caafimaadkii ka qayb qaadanaa oo contributionkii iyo howlihii wadooyinka aynu howl ka qayb qaadanaa markaasaa inagana la inaga saboorti karaa waad mahadsan tihiin asalaamu calaykum maxamuud siilaanyi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asaga iyo marwadiisa iyo wafdiga ballaadhan ee golayaasha wasiirada iyo gobolka tog maxaan ku rahay daad mareed madaxdiisa iyo ummadda meesha isugu timid iyo xisbigiisaba waxaa intaa ii raacay mudane madaxweyne horta waanu kaa guddoomiyey taxsila aad noogu timi anigu qalabka aan u kacay waxqabadka maaha waxaad baaldahaba oo soomaa kaa guddoomay baan u kacay mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa mar iyo laba iyo saddexba oo aan ku leeyahay si mugle si mugle wax nooga qabo geerida nagu dhacday ee indhala-aanta ah wax nooga qabo wasalaamu calaykum umaan kicinan u gobolka waxqabad soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha midowdo mudane madaxweyne wasiirada
wakiilada salaadiinta madax dhaqameedka shacbi weynaha ardayda guddigii salaadta islaamka ayaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaantaa ka bacdi mudane madaxweyne anigoo ah xildhibaan cali xaaji maxamed oo ka soo jeeda gobolka untaad maleed oo aad maanta siyaaradan quruxda badan siyaaradan sharafta leh noogu timi waxaan aad iyo aad doonayaa inaan u tacsiyadeeyo giddigeenna aynu u tacsiyadeyno guddoomiyihii gobolka oo geeriyooday maxamed gahayr ilaahay naxariistii jannaha siiyo waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan gobolka iyo shacbi weynaha soomaalilan iyo faamiligiisana ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo mudane madaxweyne gobolkan daadmaleed sidii warbixinta lagugu siiyey ama aynu ku maqlaynay waa gobol aad iyo aad u ballaaran waa gobol khayraad badan gobolku wuxuu ka kooban yahay afartaa degmeed lagu sheegay gobolka degmada oodweyne degmada hara sheekh degmada raydab khaatimo iyo degmada xaaji saalax afartaa degmo mid waliba khayraadkaa laguu sheegriga ayay ku soo shubaan waxaa loo baahan yahay markaa goobaha haddii aynu nahay gobol iyo haddii aynu qaran nahayba intaba in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay waxaan filayaa inaad galab saaka soo marteen barwaaqadii iyo ilaahay raxmaadkii uu ku shubay gobolka iyo sidii ay maxaanku lahaa ay u maashaysay barwaaqadaasu saaka waa soo aragteen bay ila tahay waxaa loo baahan yahay in biyaha la qabto waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto mudane madaxweyne waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa anigoo ah xildhibaan qaran hadda kuma hadlayo afkii udub kuma hadlayo afkii ucid kuma hadlayo afkii udub waxaan ahay maanta laga bilaabo xildhibaan qaran baan ahay laga bilaabo maanta wixii qaranka ah ayaan laga bilaabo maanta ilaa afarta sano ee soo socota aanu ku shaqayn doonaa annagoo ah ururkaas wadali markuu dabcan kolley insha allahu uu isu rogi doonaayo isu rogo xisbi isu rogo waxaan jeclahay oo aan qirayaa waxyaabihii la sheegay ee maamulkan hadda jiraa ee kulmiye ay u qabteen dalka ayaan qirayaa inay mid saxa yahay oo aan aad iyo aad ugu mahadinayno waxaan leeyahay xilku waa wareegto maamulka saaba dee maamulka ku xiga heer buu soo gaarsiinayaa ka soo socda haddii la yidhaaho oo xisbiga maxaanku lahaa wadali uu iman doono insha allaahu marka afarta sane ay kulmiga dhammaato halka ay gaarsiiyaan ayuu baanu ka sii qaadi doonaa haddii la yidhaaho khayr baanan u rajaynayaa mudane madaxweyne waxaan leeyahay waan qirayaa haddaan ahay xildhibaan cali xaaji waxyaabihii gobolka laga qabtay ee ay raggii iga horreeyey sheegeen waan qirayaa waxaana rajaynayaa intaa in ka badan in afarta sane idiin hadlayna aad ku sii dhowaan doontaan baan yaa rajaynayaa waxaa kaloo aan leeyahay